kadib markii fiidkii hore ee habeenimadii xalay ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ku dhawaaqay qofka uu noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumada soomaaliya ee cusub ayaa waxaa isqabsatay hambalyadiisa baraha kala duwanee ay ku xiidhaan bulshada xubno ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee soo mari dalka ra-iisul wasaarayaal hore xildhibaano siyaasiyiin aqoon-yahano haweenka soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa bilaabay munaasibadda u hambalyeynta ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya xamse cabdibarre ugu horreyn ra-iisul wasaarehe xukuumadda xilgaadhsiinta ee soomaaliya maxamed xuseen roobla ayaa soo saaray dhambaal uu ugu hambalyeynayey ra-iisul wasaaraha cusub xamse cabdi barre waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu yimi xilli waddanku uu aada ugu baahan yahay in loo qabto shaqo aada u adag waxaana uu tilmaamay in madaxweyne xasan uu ku xushay waxyaabo badan sidaa darteedna ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu qabto shaqooyinkiisa sidoo kale madaxweyneyaashii hore ee soo maray soomaaliya ayaa iyaguna soo saaray dhambaallo kuwaasi la mid a oo guud ahaantood ba ahaa hambalyo dardargelin doco iyo sidoo kale inay alle u weydiinayeen inuu ku garab istaago shaqada adag eeuu madaxweyne xasan sheekh maxamuudu u magacaabay dhambaalada hambalyada ah ayaa sidoo kale waxaaan ka mannayn hogaamiyaasha maamul goboleedyada shanta ah ee hoostaga dowlada federaalka ah ee soomaaliya ugu horreyntii madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo deegaankiisa markan uu ka yimid raiisul wasaaruha ayaa soo diray hambalyo aad u diiran waxana uu sheegay in xamse cabdi berre uu yah shakhsi lagu yaqaano howlkarnimo islamarkaana aan looga cabsanayn in gudashada waajibka loo igmaday waxa uu tilmaamayinxams

hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada sida galmudug hirshabeele koonfur galbeed iyo puntland ayaa iyaguna soo diray hambalyooyin kuwaasi la mid a waxaana dhammaantood ay ra-iisul wasaaraha cusub u rajeeyeen in hallo uu ku asturo xilka cusub ee loo magacaabay iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dardargeliyo howlaha shaqooyinkae hor yaala oo ay ugu horreeyaan inuu soo dhiso xukuumadda gaar ahaan magacaabida wasiirada shan iyo labaatanka ah ee laga doonayo muddo shan iyo toban cisho gudahooda ah inuu kusoo magacaabo rayisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa xilligan yeelatay saameyn gaara waxaana ra-iisul wasaarahani uu noqday mid laga soo dhoweeyey guud ahaanba deegaanada kala duwan ee soomaalidu ay degto iyadoo dadka qaar ay samaynayeen banaanbaxyo waaweyn iyo isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan qaabka ay ugu faraxsan yihiin magacaabidda xamse cabdibare hamse waxa uu qeyb ka ahaa saaxiibadii xilliga adag la soo shaqeeyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana markan uu yahay ra-iisul wasaarihiisa ugu horreeya ee xukuumadda imika ah cusub maadaama uu noqonayo raiisal wasaarihii koob iyo labaatanaadna waxauu madaxweyne xasan si aad ah u rajeynayaa inuu noqdo raisal wasaarihii ugu horreeyay ee la dhamaysta mudaxileedkiisa maadaama dowladdii hore uu hogaaminayay laga bedelay inka badan laba ra-isul wasaare dmnlakasmaligae c b a t v 我的手